دكتور معو مي مغلسة هذه أدنى ذارة سيفي عم بقول مغلايا واتاي دكتور قيبه هوري ايا كسو هذلني ارنت كساب سن اوركا قيب كلا ايان ما تكال لنا ضد بدن وحي نسوي ديين هو يدا علوش يدا عنوغا كتيرا waqtiga qatarta uu la kulmi karo cunuga iyo hooyada waqtiyada ugu adag inaad noo sharaxdo lidara aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa bismillaahi raxmaani raxiim waxaan rabaa kalsan t v inta u shaqaysa iyo madaxdeedina inaan u mahad celiyo aad iyo aad fursadan aad u fiican ay na siinayaan waxaan kaloon u mahad celinayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay naga fiirsanaysaba khaasatan reer kenya ayaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu markaan intaasu aan ka baxo nidaare oon usoo noqdo su-aashaadii waxaa jira maaragtay qofka dumarka hadduu uur yeesho maruu mataqaanaa waxaa jirta uu caafimaad asoo jiro uu dareemayo caafimaad qabo waa saddexda bilood ugu horeysa maxaa dhacay dhe mantag iyo ayuu yeelanayaa mantag badan iyo inuuna cuntada cuni karin abateed xumo iyo mataqaan saddexda bil ugu horeysa waa waxaa la yidhahdaa cudur caafimaad ah ayaa haya waa cuduroo cuntadii lama cuni karo waa lama tagayaa markasta waana caafimaadu qof uur loo maaragtay wax ku koraaya waxna kusoo kordhaaya ayaa meeshaan jira marka intaas laga baxo waxaa imaan kara markii shan bilood lix bilood ay gaaraan ayaa waxaa imaan kara cuduro qaarkood oo loo baahan yahay qaarna qofka dumarka laftigiisa inay iska ilaaliso qaarna ay tahay maaragtay in laga ilaaliyo maaragtay ninka dhakhtarka uu ka ilaaliya haddii ay dhakhtar u tagto marka qaarka iyada ay ilaalinayso waxaa ka mid ah nidaaruu in cuntooyinka ay cunayso ay caddado mataqaanaa biyaha ay cabayso ay badiso khudaarta iyo iyo waxa ay caafimaadka inay ku dadaasho iyo vitaminada iyo inay qaadato taasu waa tan iyada laga rabo inay samayso ninka dhakhtarka waxaa looga baahan yahay maaragtay lixdii week ama labadii biloodba maaragtay kaadida in la fiiriyo sokorta in laga fiiriyo saas in markastaaba dee lala socdo la ogaado caafimaad inuu jiro waxaa dhacay dhe qofka uurka leh haddii uu cunto keliya iska cuno una soconin oo cuntooyinka uu badsado weliba khaasatan kuwa maaragtay carbon hydrateka layidhaahdo oo ka mid ah bariiska baastada moofada iyo canjeerada iyo ka mid ah haddii intuu badsado fadhigana badiyo cunugii baa ku koraaya ayadiina way cayilaysaa dhibaato ayaa ugu imaan kara taas waxaan kaga waaninayaa waana dhakhtar aan ka siinayaa inay iska ilaaliyaan taas inay iska ilaaliyaan cunugii uuna ku korin waa mid midda kale aan rabo inaan mataqaanaa u sheego waxaa ka mid ah waxaa jira markii uurka lix bilood todoba bilood uu gaaro in kaadida ay yeelanayso wax brotein inuu soo galo brotein-kaas oo dhibaato keeni kara oo sokor imaan kara marka waxaa imaanaya wax la yidhaahdo eclamatie dhiig karaa imaanaya wadnihii garaac warad wadna garaaca yeelanaysaa marka dhibku wuu sii badanayaa aad buu badanayaa marka taas laftigeeda waxaa loo baahan yahay dhakhtarka in lala socdo haddii lala socdo wax dhibaato ma laha waa la baari karaa waa la ogaan karaa dhib ma laha waa wax walba waa laga fiirin karaa marka qofka dumarka laftigeeda waxaa laga rabaa laftigeeda inay dadaasho oy aad isu ilaaliso waa tahay dictore arrinta uurka iyo dhibaatadiisa waad sharaxday waa kuu soo noqon doonaa su-aasha muhiimka aan ku weydiinaya waxay tahay dad badan waxayna soo weydiiyeen iyagoo arkay xayaysiimaha aynu ka sii deynayno t v-ga in aad xarun ka samaysay xaafadda islii
oo lagu tilmaamo meelaha Soomaalida ugu badan waddanka Kenya ay joogaan oo ay ku nool yihiin haday tahay ganacsiga iyo deegaanka intaba marka xaruntaas qaabka ay u shaqeyn doonto iyo shaqooyinka ay qaban doonto qayb ma ka yihiin dumarka iyo kuwa uur kale iyo daryeelkooda إدارة أدي أدبنكو ماد علنا يا سؤالشان أدي ويدين إيسو وحان كتل جرنا نذارة إن أن أرنتا صدن أن سمينا حتى خار وحيالا لدمد أخ وضمر كبصابسا واسمينا كو أسكالي معركتي حتى ويلي ببا بحال إلا ذا هدي غفك أول كالي عن فيرنا أن إلا لنا تاس واسمينا لكن وحان حتى كنت ذالينا وقت دو حتى دلمضا إيميل لغو دلو إيميل لغو لغو دياري إن أن سمينا أيام كتل جرنا aan ku tala jirna maxuma nidaaru waxaan ku sheegayaa horta isli waxaan la keenay waxaan nagu dhaliyay inaan isli nimaado aan kasoo tagno meeshii hore aan deganeen waxaan nagu dhaliyay dad badan ayaa mataqaana ka cabaaday aan ka dheeraanay oo dhibaato badan kamar jiray inay meesha noogu yimaadaan saa daraaddeed ummadda soomaaliyeed fududaan aan u fududaynayno ayaan meeshaan ilaahay wuxuu noogu sahlay meel fiican oo la degi karo laakiin wixii hadda dhiman waa socodsiinaynaa wax badan oo lagu baari karo sidii sokortaasoo la baarayo iyo dhiigada la baari karo oo kaadida la baari karo iyo ultrasoundskan aan samayn karno arrintaas intaan ku dhammayn karnaa wax walba aan u sheegi karnaa hadday wax dhibaato jiraan iyo haddayna jirin ilaa hadda waa lagu samayn karaa xarunta waa tahay ditore waa mahadsan tahay xarunta iyo howlaheeda waa usoo noqonaynaa mawduuca haddaan dib ugu soo noqdo su-aasha kale ee dadka inta badan isweydiinayaan waxay tahay hooyada waddamadan oo kale yurub dhowr toddobaad ayaa loo qabtaa intaasoo toddobaad kadib waa dhalaysaa la dhahaa qaarkood markii toddobaadkaas la gaaro waxaa la sameeyaa markiiba waa la xareeyaa qalliinaa lagu sameeyaa iyagoo inta badan hooyooyinka qaar ay leeyihiin fursado badan ma la siiyo dumarka haddii ay yihiin waddamadan yurub iyo maraykan iyo si qofkii loo badbaadiyo marka arrimahaas sax may inta badan ku yimaadaan waqtiga dhalmada mise dib buu uga dhici karaa waa la sugi karaa waqti waxaa jira nadaara aada iyo aada baad umahadsan tahay waxaa jira taas lafteeda wax lagu ogaado waxaa jira makiina la yidhaahdo maaragtay topography oo caloosha lagu xiro oo lagu garanayo maaragtay in qofkan uu diyaar yahay in kale waxaa kaloo jira qofkan markii kow ay uurka qaado ayaa loo cabiri karaa waqtiga ay mataqaanaa dhali karto waa la yaqaanaa waa la ogyahay maalmo inay ku darmaan maalmo inay kasoo hormaraan waa dhici karaysaa laakiin badi boqolkiiba boqola loo sheegi karaa waqtigaas ayaa dhalaysaa waqtigaasna waa waqtiga saxda ah waxaa laakiin la ogaan karaa oo dhulkaas lagu sameeyo jarmanka iyo ingiriiska iyo adduunkaas waxaa la fiiriyaa cunuga inuu nabad qabo habarta inay nabad qabto waxaaso dhan waa la fiiriyaa markasta waa la ilaaliyaa inuu dhibaato jirin marka ay naqato in laisxareeyo oo operation la sameeyo waa markii cunuga uu khatar galo oo habartana khatar geli karto markaas ayaa operation la sameynayaa laakiin qasab maaha operationka haddii weliba ay mataqaanaa qofka dumarka uu dhalo mar ama laba ama saddex hadduu dhalo hadduuna cunuga ku weynaanin oo dhibaato kale ma aragtay dabada uuna soo dhiganin oo madaxa soo dhigan soo dhigto problem ma laha laakiin marmar dabadu soo dhiganayaa ama wuxuu keenaya lugahu keenayaa lugtii hal lugaa soo baxaysa lugta kale waa ku jirtaa markaas waxa weeye qisa u dhasaa badan operation in la sameeyo cunuga laga soo saaro taasay naqanaysaa laakiin siday u badan tahay waa sax waxa la sameeyo la ogyahay waqtiga oo imaan karo waa la ogyahay waa tahay ditore waa mahadsan tahay waa kuu soo noqon doonaa daawadayaal telefoonada waad nagu soo wici kartaan si aad uga faa'iidaysataan waqtiga kooban uu doctor cali macow aweys nagala qayb qaadanayo barnaamijka toos waxa uu ugu jiraa dhakhtarka xarun uu ka sameeyey xaafadda islii ee magaalada nairobi ee waddanka kenya qofkii islii jooga ama meelo ku dhowdhow ee dhakhtarka danaynayana xarunta ayay tegi doonaan iyagoo kaga bogan doona barnaamijka dabayaaqadiisa xayeysiimaha iyo telefoonada iyo meesha ay ku taalla xarunta oo aan idiin soo gudbin doonno hase haatee markan waxaan u noqonayaa dhakhtarka idinka telefoonada waa idiin furan yihiin waana soo wici kartaan waa tahay ditore su-aasha kale ee dadku isweydiinayaan waxay tahay ilmaha inta badan hal ayay u badan yihiin laakiin mararka qaar mataano ayaa yimaada mataanaha waqtigii
dhalmada ma soo dedejiyaan culayskooda dartiis, mise taymkii ayay ku yimaadaan iyagana? Sidee loola macaamilaa hooyada marka ay mataano uur leedahay? Nadaara, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal aad iyo aad u fiican, su-aal aad iyo aad u fiican waaye, ee aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, mataanada haddii ay yihiin 9 bilood lama wadi karo, ma la celin karo. Maxaa dhacay? Culayska daraaddiis ayaa lasoo dedejinayaa oo lasoo bixinayaa. Maxaa dhacayde? Hooyada laba markay yihiin aad iyo aad bay culus yihiin caruurta, saa daraaddeed ma suurogelaysa ilaa 9 bilood in la sugo. Waa tahay marka isku marxalad may maraan, marka hal uu yahay iyo markuu laba yahay, laga soo bilaabo xilliga bilowga walaca ilaa hooyada ay ka dhasho, mise kala marxalad ayay maraan oo dhaqaatiirtu laba qaab ayay ula macaamilaan hooyooyinka noocaasa? Qofka markuu nadaara, aad iyo aad baad umaadsan tahay. Qofka markuu laba wado si kale ayaa loola macaabidoodaa. Qofka halka wada macaabilkiisa saas uma adka, laakiin qofka labada wada mar kastaba taxadar gooni baa la siiyaa. Maxaa dhacayde? Marmar waxaa iska dhici karta in mataana caruurta ay soo baxaan culayska daraaddiis, inay dibadda u soo baxaan ayaa dhici karta. Saa daraaddeed ayaa waxaa la sameeyaa qofka labada wada ilaal gooni ayaa loo sameeyaa, si gooniya loo ilaalsadaa oo loo fiiriyaa. Marka isku mid maaha, isku sina looma fiirin karo. Qofkan qof laba wata waa xoogaa, wuxuu leeyahay keer badan baa la siinayaa. Aad iyo aad baa loo fiiriyaa. Waa tahay Dittore, arrinta kale ee muhiimka oo uurka ku saabsan markaa ku weydiiyo, hooyada marki ay dhasho oo kale, qaar dhowr bilood kadib ama 9-10 bilood kadib uur kale ayay qaadaan, iyadoo ilmuhu ay noqdaan kuwo isku xigxiga oo fursad badan hooyada aysan helin, inkastoo dhaqaatiirta talooyin ay ku bixiyaan in ilaa 2 sano la gaarsiiyo, oo diintana inta badan ay dadka farayso in saas la sameeyo. Marka farqiga u dhexeeya hooyada markii ay dhasho hore uur ka qaada iyo hooyada fursad u hesha uurkeeda labaad muxuu yahay? Horta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaa qofka dumarka waxaa u fiican, aad iyo aad ugu fiican, laakiin annaga Soomaali haddaanu nahay taasu xoogaa waa mamaku aad adkni. 2 sano in la sugo markii aad mataqaanaa dhasho, 2 sano in la sugo ayay ku fiican tahay. Laakiin Soomaalida waxay u badan yihiin sanad asoo uurkiisa uu jiro ama uu ka yar yahayba inay uur kala yeeshaan. Waa tahay qadar xayeysiisa oo Doctor Macow xaruntiisa ah ciddii danaynaysa inay taleefanada ka qorato iyo in xaafadda Isilii uu ku sugan yahay ayaan idiin soo gudbinaynaa si aan u hagaajino. Taleefanada waa isku soo noqon doonaa iyadoo dhakhtarka uu ina sugi doono uu toos ugu jiro. Daawadayaal, ku soo dhawaada xayeysiiska Doctor Cali Macow Aways. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kiinya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kiinya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah, horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo, inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan Isli 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Isli nimaadana, waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meesha wad naga dheeraatay, meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego in ay ii iman karaan cudur kasta ay sheeganayaan aniga general medicine, khaasatan uur ku jirta, xagga dumarka, xagga caruurta, wax kastoo aad danaynayso lafaha waad ii iman kartaa, faa'iido ayaad iga gaari kartaa insha Allah.
هدبا دكتور علي معو اويس اي تيم كيسا وحا اي حرونتن اوغو تلقالين دادك حنوصان اي كردقن قود اهان جيسك افريكا غار اهان دالك كينيا اي سومالي دا ان هالكا لغو دوين اي وحا او حرير للي اي هاي اسبتالوا وين او كويا لا يوروب غار اهان ودنك چرملكا استغو او سهل دونا هلست فيزها بوكانك وحلوغا قبان وايو قودها حرونتي سا اي مغالة دا نيروبي سو كالي وحا اي تيم كا دكتور معو علي اويس كود ديارين ايان هدي اي جوكتو قودها دالك Somalia inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waa tahay daawadayaal waxaan ku soo noqonay barnaamijkeena hallo doctor iyadoo uu barnaamijka uu martiino ugu yahay doctor Cali Macow Aways oo mar walba barnaamijka ay naga qayb qaata isagoo ku sugan xaafada Isli magaalada Nairobi xarun uu ka furay oo iminkaba uu naga hadlayo telefoonadii waan hagaajinay goor dhow ayaan u gudbi doonaa iyadoo ay dad badan ay na soo wacayaan si ay dhaqtarka su'aalo u weydiiyaan waa tahay dhaqtarka ayaan markala ku noqonayaa doctore su'aasha muhiimka ah xaafada Isli dhinaca aad ka furtay ma noo sheegi kartaa xaruntan cusub online hotel kisoo jeedkiisa ayaa ka furay xaafada Isli badanaa meesha la yiraahdo 12th street online hotel meeshaas ayaa kisoo jeedna hadduu Allah ayko ninkii dareenayay meeshaas uu noogu iman karaa waa tahay marka shaqada halkaa laga qabanayo ma shaqadii horey u socotay yaa mise waa mid waxyaabo cusub ay ku jiraan oo bukaanada loo sameynayo هلو دكتور من مغلسة دارو مغلايا مركا محال لو قبنا يا بوكان ندا عذر رضا كلا الدواني الدواني سان نغاتير تمحا كم ذا وحان حتى يبتلك ندا راب نتغانا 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 تخد بسكونو من اي مفا اي متغانا الى بسوكو منو وحان حتى ماشا مقرار ما نكتير وحل يغادو كاستروسكوب gastroscopy waxa la tubada arasho lagu dhaadiciyo marka waxaan kala inta ku sameeynaa sonography waxa la yiraahdo ama transvaginal sonography iyaga oo tan ikastoo noo waa baaru baaraya raajo badrana adiga waa waxa la madad ay ku qabanayna halkaan badrana oo cudurka ku jirta iyo dumarka iyo xarunta iyo rafaha kulli waxaan tiraan garnaa insha Allah waa tahay doctor waa maadsan tahay qof ayaa na soo wacaya waa u gudbi doonaa halo assalaamu calaykum wa calaykum assalaam walaal magacaaga magacayga walaal waa abdulqaadir abdulqaadir xaggee joogtaa walaal walaal switzerland switzerland haye walaalow doctorka maxaad weydiin lahayd niyo waa salaaminta marka ugu horeysa adiga dhaqtarkana sidoo kaleeto aad ayaan u salaamayaa haye salaan kadib waxa uu haye jirre yaraan ka cabanayaa inaan soo gudbiyaa rabaa haddii dhaqtarka uu si fiican ii maqlaayo haye si fiican uu kuu maqlaa dhaqtarka haye jirro waxaa jirta muddo adiga 15 sano ilaa yaraantay ii haysay oo hadda waxaan ahay nin 30 jir ah raba ayay ii timaadaa isbuuc ayay ila joogtaa ama 7 maalin sidaas qolo dhaqtar halkaana u tegay waxay dhaheen spiraale spiraale walaalo codkaaga guuxa ku furan wax yar waxaan u malaynayaa samaycadda ayaa aad u dheer halo waa ku maqlaa walaal dhaqtar ayaan u tegay jiradan mudday ii haystay sanad kasta way ii timaadaa dhammaadkiisa muddo isbuuca ayay ila joogtaa waan ku facayaa waan ididayaa ma ka shaqaysan karo dhaqaatiir halkanan la xiriiray oo u tegay waxaan ku dhahay aniga markasta jiradan way iqabataa waan idi imaadaa waa i kontrooshaan daawo yaroo defel gan iyo wax lamid ayaad isiisaan isku kabaadina hayya naqanaya shaqadeed waan bilaaban kara Abdulqaadir may maqleysa waa ku maqlay Abdulqaadir waxa ay tiri
muddo 15 sano ayaan problem jirro i haysa 30 jir ayaan ahay jirrada maxay taa tiri jirrada dhaqaatiirta halkan marka aan u tagay waxay ugu dhaheen jirradan waxaa la yiraah rivale brukitis wa brukito xaggee lagaa qabtaa marka waxaa laga qabtaa niyo dhinaca sambabaha waa qunfacayaa waan dididayaa maaragtay muddo isbuuc ayay ahaysaa inay imaayaysa sanadka dhammaadkiisana waa ogaa waan ku tashtaa marka waxay ugu dhaheen daawo ma laha marka daawo ma laha shaki iyo shogay gelis waa tahay waa mahadsantahay cabduqaadir ku jir dhakhtarka ayaan u gudbinayaa su-aashaada doctore cabduqaadir wuxuu naga soo wacay iswitzerland iswitzerland marka wuxuu leeyahay muddo 15 sano ah problem cudur ayaa ihaya 30 jirna waan ahay cudurkaasna inta badan sambabada ayuu ka yimaadaa umburukito ayaa la yidhi neefsashada iyo waxyaabo badan oo dhibaato ku qabaa dhakhaatiirta markuu u tagana dawo male ayay yidhaahdeen marka talada ugu habboon ee aada siin karto maxay noqon kartaa aye halo dottore halo haa codka kaa googo'ay ku soo celi haye waa ku maqalnaa haa haye tahay doctore aada baa u mahadsan tahay waqtiga ayaa naga dhacay waa ka xunnahay dad badanna wayna soo waceen waxaan jecelnahay su-aalihiina daawadayaal inaad noogu soo dirtaan t v-ga si aan toddobaadka dambe dhakhtarka u weydiino calson t v at gmail.com wuxuu su-aalaha halow doctor noogu soo qora annaga ayaa dhakhtarka idiin weydiin doonaa haddii allah wadili kana noqdo toddobaadka dambe aad baan uga xunnahay dad badan oo na soo wacay oo na heli waayey iyo kuwii na soo wacayna waan u mahad celinaynaa waxaan si gaara ugu mahad celinayaa doctor cali macow aways oo barnaamijka mar walba nagala qayb qaata halow doctor oo iminka xarun ka sameeyey xaafadda isli magaalada nairobi iyadoo aan filayo dad badan in ay xaruntaas ka faa'iidi doonaan iyadoo la dhigay qalab casriya adeeg kala duwanna ay heli doonaan doctor cali macow waxa uu ka soo shaqeeyey waddamada jarmalka iyo ingiriiska iyo meelo badan oo caalamka ah iminkana waxa uu ugu talagalay dadka soomaalida inay ka faa'iidaystaan aqoontiisa isagoo cusbitaalkaa geeyey xaafadda isli dad badan oo naga fiirsanaya isli iyo meelo kale waxay ka qoran doonaan taleefanada xayaysiiskiisa oo aan barnaamijka ku soo gabagabayn doonno doctor macow aad baa u mahadsan tahay waqtiga aana siisay daawadayaal barnaamijkii waa naga intaa injineer maali ayaa noo farsameynayey anigoo nadaarahana waan idinla socodsiinayey inta aan barnaamijkan la mid a ku kulmayno meel kastoo aada joogtaan waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah horey waxa uu uga soo shaqeeyey waddamada jarmalka iyo ummadda soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aad naga heli kartaan isli 12 street moonlight hotel kasoo horjeedkiisa waxaa nagu qasbay inaan isli nimaadana waxaweye codsashadii baa badatay email badan baa yimid dad badan ayaa codsaday
meeshii wad naga dheeraatay meel dheer baa degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Isli xaafadda 12th Street Moonlight Hotel ka soo horjeedkiisa.